ninkii ragii hantidiisa waa kala hashaystaa tix booliyan ayaantan waa laygu dowgalay geeraar baraanbur hadaan caynka ka hikaasho oon jiiftii hees maryana idinku ood qaado dhaantada xalleyda waan marin aqaanaaye guurow abaabulan kolkaan idinku soo yeecasho masafooyin xuurtaysan baad ku arki doontaane shirib daallan waa lagu yaqaan hoobal caanbaxaye ku cayila saarkayga waan idin magowsiine aragtidiisa qofka waa lagu xushmeeyaaye sheekada markii aan wadiya hadalka gowlgowlan warar fiican baan rabay inaan idin idhaahdaaye carabka ka soo xaday wuxuu laabta ku ogaaye markaasaan bad jiiray iyo webi galdaan weyne duulduulka waxaa iigu wacan ciilka aan qabee waan hubaa inaad leedihiin xaasidiin badane heellooyin dhaxalgala markaan idinku maansheeyo waxaan rabay inaad igu dhahdaan awliyaa tahaye ammaantiinna may waayi jirin duulashii hore ee waxaan filayay inaad ila sintaan culimmo waaweyne cuqdad bay leedihii dakaro ee xashada qaare waxaan deelqaaf mariyey iyo tixa la buurlaabay qosol lagama waayena waad ihagranaysaane murti baan idiin shubahayaa waa berye leyle baariyaal haddaad ii tihiin waan farxi lahaaye suugaanta igu kaydsan iyo tirabadnaanteeda haddaad ii masharadaan waan soo burqa lahaaye caqligaygu waa diidan yahay saablaantaane ku xumaynta qaarkeed waa lagu dagaalaaye xanaaq weyn waxaan idiin qabiya cara dhanaanaatay derbiyada inaan jiirana waan ka baqayaaye gelinqaawis muuqda dadii hoy igu falaysaane dadaalkayga ma ahayn inaad eber ka yeeshaane xigmad yaroo dardaarana haddaan maanta idin siiyo nin dantiinna wadabaan ahay igu kalsoonaada tina wadabaane igu kalsoonaade miyuu yiri nintiisiiba daayaay kan kale dugsanaya ani igala doqonsane yadheegi jari war waxaa la yidhi dadka duubka kuu xidhay dan yartiisiibaa wadhan derbiyada habeenkii wandaale idaayo idamaqde idaawada war waxaad ka tagtay waaqlow waxaun daran nindaalo dantiisuna ka durugte warwalaweynay haddaad daasheen maxaad dadka idin hor dhigay waree dhahay war ma haysaane waa iyaha waxaa soo baxay dad qaran dumisa oo wadaniyiin ahayn oo qabyaaladaystayaal iyo danaystayaal miirana oo horumarka iyo guusha dalku dhibayso war nimankaas 24 saa igiraad roogne oo naha ku gobanno war godkii jircow maa lagu soo xidho war mawhuuraa soo diray waa laga adkaadaysoo tiila lahaa war idinkama foga warka naga suge madaxweyne farmaaja kowdii luul iyo khudbaddiisii ku sheegay dad noocaasi inay jiraan ninkii sheega ma dhaafta weeye yasiinku dheega jari war kuwa la sheegaad kow ka tahaye markastoo dowladda soomaaliya horumar gaarto dadba xumaanteeda iyo iimaheeda ku mashquulsan oo soo qodaya war waa iska qabiya qoraal iyadoo dabaaldeggii xuskii xorriyadda lagu jiro ayaa dowladda maraykanka ku leedahay ciidamadii elatareed lagu tababarayay gobolka tigre ayaa la geeyey marka shisheeye iyo soomaali isbahaystay oo qarandumisaha qarankan duminaya qarandumis weeye madarantininkaleta ilmo inoo maganyin wala ogiye qaramidi midownu sheegdi maraykankana sheegi hoobada qarandisataada meelka sheeg marka doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin way isla darsaane ayaa hore loo yidhi marka guudka loo dabo timaha gadafta loo xiro na waa la yidhi warorta waxaan idin weydiiyey waalidiinta ilmahoodii elatariya lagu tababarayo maxay la qaylayaan kuwa ilmahoodii shabaab tababarayaaba waa aamusan yihiin niya waaloola bugda galangiriisa ataada war kuwaas hadday hadli maagaan ilmahooda ku qarxaya ha dhibin hooyada war ha dhibin hooyada waranna waxaan maqli jiray hooyooy la'aanta adduunyadu hubaashi haliskama baxdeeno war ilmaha dhib badanaa laga soo maray hooyooy dhibbaad iga soo martee aan maqli jiray aryadaha waxaa kaloo la yidhi inaad naaskii ku qaban minadaad qarinaysa iyo hooyo qarxa iga daa war shalay maqaayaddii isgoyska jubbaagteeda ahayd ninkii isku qarxiyey dad dhallinyaro u badan buu allaha u naxariistay noloshooda galaaftay waxaase saamayn gaara lahaa hooyo miskiina oo dawarsanaysay saddex carruurana mid naaska nuujinaysay midna dhabarka ku siday midna gacanta haysay yaa iyadii ilmaheediiba ku dhaawacmeen war mala aabahoodna horay u dileen war dhibaatada meesha ka dhacday waxaa igala xanuun badnaa hooyada hadalkeeda waxay ku catowday markii masiibadu haleshay intay nafteedii ilowday waryaa islaama ilmaha
ibad baadiya hooyada ayaa islaamo ilmaha ibad baadiya ku ataabaysa mirka isqarxiyay waxa loo soo sheegay inuu dilkeeda ilaahay ugu dhawaanayo subxaan wa qad ruuxa layri xujeeyo dhiba xarunta yaal xidida dhaadheer xasbay noqotay xulufooyin baas kala xirmaysteen inkastoo xumla badan la xulo xilalna loo dhiibo inkastoo xariiraan qudbo dhaar xaf lagu siiyo xoog iyo hadii xeel intaba la isku wada xurshay xinjildaadje iyo xaasid xamar laga xoreyn waa in yarba u hadhay warnimay warmahaysiine waxaa la yiraahdaa ka horni saaxiib la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed siyaad barre ayaa wuxuu yiri madaxweyne wasiirka shidaalka maadno magacaawdid markaasoo madaxweynihii wuxuu ku yiraa la yiri sidee dal aan shidaal lahayn loogu magacaabaa wasiir shidaal kadibna ninkii baa wuxuu ku yiri soo hadda wasiirka cadaaladda ma lihin warnimay waa ta ka hor lama qofowo saaxiib oo mudishal ma gudahayn ay saragan kookosho kan kala ma erey saaxiib oo ilmo hal jooyin ku waran kii kale usina ma erey ilmo sheega si aad iyo guurtay mi eraaso war maalin dhaweyd ba kowdi luuliyo waxa la arkay wasiirka cadaaladda jaamac oo intaas waa el darbigeeda tagay tiktok iska duwaya fiidiyo asoo qaraxsan oo aad isu soo soosinaya war update ma tihide wasiirka bulshada Soomaaliyeed ee tiktok isku ku xiran ayuu kala kicinayay war taas ba cadaaladda ku mid ah war wasiirka hadduu is waayay isku sawiray talooyinka cadaalad bay u baahan yihiin ahmed guray ma tagayo ma isku sawiray warnamiya wasiirka cadaaladda kol dhawaydimay ba seeday weejid oo afarta koonba ka hirinta may aray jidki ha galo yoona jidki ka baha shabaab fadhi dhon hureeye taas yadaana tiktok ka shalkiyay warmadeey wasiirka nabin waajib kuma aha inuu shaqada lafta gareen qabtay war wasiir jaamac horta ma gudoomiyaha baarlamaanka loo wada mise madaxweynaha koonfur galbeed madaxweynigii sinko ayahay war waxa hore loo yiri rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaac war musharrixii madaxweynaha koonfur galbeed ee maxbuuska ahaa sheekh muqtar roobo cali abu mansuur war ma nairobi baari war tabar kima laga furay miya la doortay war ma youtuber buu noqday sidii xasan daahir weys war fudayd baa ibaar idin ka dhigaye cuntadii buu ka soo bay baa la yiri saddex barina qolkiisa hoos uu ka xirtay cidina uma aysan gelin waxaana loo malaynayaa inuu cadaalad darro tirsanayo arriyadaha samigay cabdullana waxa uu yiri nin guursi baada nin qaab weyn waxow qabtay ku qancima guursi baada nin qaab weyn waxow qabtay ku qancima war waxa kala la yiri qabqab dhaafay ayay laba qabiil qaran ku weydaa warnimaya war ma haysaane weligay ma arag ciidan kumanaan gaarayo la leeyahay waa maxaabiis war kuwaas waa commandos maanta tigreega waxay soo bandhigeen kumanyaal ciidan oo ay leeyihiin waxaan ka qabanay dowladda Ethiopia waxayna qabteen isku soo baxay ay u bixiyeen ku qosla oo lagu daawanayo lagu qoslayay askarta maxabiista dhoolatuskii abi axmed ma wuxuu ku dambeeyay askarta lagu qoslo waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiray miyay ka wadaan jinna usan fiiridaana filinkaasay kuriiru dhuubna soomaaliyana ka jareena arriyamada ayo waxa looga fiiriha ma askari soomaaliya tigreeg xumey qaba karta warwarka ayga dhex gelinine tigreeg waxa la yiri maqalo muslimiin badan bay ku laayeen waxay kala dumiyeen baa la yiri wundadii Itoobiyada kaliya tigreega isku xireysay iyagoo diidan ciidamada Itoobiya u soo maraan war tigreega markii ugu horeysay maanta madaxweynahoodii madaxtooyadoodii soo fariistay macawistiisi baana surka ugu jirtay buundadana waxa dumiyeey buu yiri aabiin axmed warwaaqlow maanta ma aabi axmed baa la aamiin axmed ugu yeedha qudhaadu waa qaldan tahay big brother abi axmed xaaji cali liibaan ma tiraay horta aniga waxaan uba qof aan aamin ahayn big brother ma noqdo arrintan waxaa la leeyahay abi axmed waxaa qiyaamay macalin afawarqi tigreeguna waxay ka soo galeena la yiri mihi ciidanka Eritrea ka baxay waxayna ku dirireena la yiri asaga iyo abi axmed mugu u dhahay abi axmed doorashaan qabaha afawarqina he doorasho lamaba maqashiyo oo hadda wuxuu askarteenii u haysto ma inuu madaxweyne farmaajo doorashada aqbalay ba ya madaxweyne farmaajo in afawarq ciidamadiisu u geeyo doorashaan ogolahayba inuu dhaho ma ahayn war war ma haysaane gudoomiyaha xisbiga uu cid Faisal Cali Waraabe subax dhawaad wuxuu qabtay shir jaraa'id wuxuuna yiri waxaan u hambalyeynayaa dhalinyaradii boorame ku gubay calanka Soomaaliya saacad ka bacdina gurigiisa baa dab qabsaday marka halka waxa iga soo baxay calanka Soomaaliya inaan ciyaar ahayn war adamka Soomaaliland tuuxis ku qoran yahay ayaa ciyaara war malaha Faisal awliya dharbaxde
waxaan daawaday wariye carab ah oo dadka Yemen la dhaxmaraya mikrofoon wuxuu sitaa $100 iyo calanka Soomaaliya dadka wuxuu leeyahay haddii calankan gubto $100 baan ku siinaya dhamaan dadka Yemen way diideen waxayna yiraahdeen shacabka Soomaaliyeed ehel walaalaha baan u nahay warkana calanka Soomaaliyeed Yemen kula dhax wareegay si loo gubo muxuu tiinta waa shiiac la dhahay oo ahay armo cali arabeti aha war calanka hadda goor waa wax laga weydiiyay Sheikh Umar Faaruq waxa jacabdee la u naxariiste wuxuuna yiri calanka lama caabudo laakiin wuxuu leeyahay ciise iyo sharaf waana astaantii ummadda marka qofkii ku xad gudbaana wuxuu ka dhigayaa qof ummad oo dhan ku xad gudbay wareedha waa wareersantii ummadda waxaan dhihi lahaa yaa dhanku yiri dad yahow hadal lama wado ilaan weel ma buuxiye wacdiga culimadu wadee intaa nagu waaniyaan haddaan wax ku qaadan layn samaan baan ku waari layn war waxa la yiri cantarada qabiilkii iyo calalkay sudheen meel ka sareeca waalow war hanaanow car halgaysa kaalay inaad jeelka lintii ku cabi weydo ayama disco dansa war soomaaliland intay calanka soomaaliya ku mashquulsan tahay oromayna iska eegaan baa uga fiican war allah u naxariista waxa maanta muqdisho lagu aasay jeneraal cabduqaadir cali diiriyo suuxaanyo oo ahaa jiray taliyihii hore asluubta marna soo noqday la taliyaha siyaasadda madaxweynaha warna miya war mahaytana madaxweynigii puntland dani ololihii kaambeenka bilaawi sirma uu ka shafay war madaxweynigii tumanaafad oo doobin oo dhagan soo kismaanyo ka tamashleeyo ayaa leeri war baydhaba ma ogolaateen madayow oo puntland miy ka soo goostay war taageerayaasha nabadiina wax yiraahdeen madaxweyne dani waa musharax doorashada inuu wax ka maamulana xaq uma lahan ha iskaga baxo hadii kale madaxweyne farmaajana dhinaciisa ka maamulo marka hore madaxweynaha gadan laan ha soo noqdo war farmaajaba laga saariya sideedani u dhex fadhiya war madaxweyne farmaajo doorashada inuu maamulo lama diidine asaga doorashada diiday lamadisina madiga darsada yelin diiday war shan qof baa u sharaxan baa la yiri gudoomiyaha guddiga doorashooyinka war miyad ka mid tahay war dad aan lana dooran waxna dooran aqoonoo doodayay duntihiine damaciinu xuma abu abdalla wali baaray digsi dabaalkiisa makaweyne dabaca halley war boqor maxamed jaamac wuxuu yiri kalamaan dee banaadiri baa ka dhex maqan uskaali suldaanka mabanna maqlooyin miya baaba yoomo nahay war ma ku darsay bakar bakar baabuurka ii jooj dadkayga wada jiriya wanaag baa la doonayaa danteenoo wiiqantiya waxyeela la diidaya waada ulmiyaad langadiida waadanaar la waraabay widaay wariiriga haddii wad lagaaga dhigo ma ogtahay waqtiga lama waabiye waqtigii ku dhaafiya ku qaado waayaha war colaad waa laga daaliya day gada waanada maqlana ay joojiyaan dib war xaggaan uu kacdo hoyo warkan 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 wark